أرسلوا عطرة ورابة أرد لقمة وانية خلاص ليه قلعي شهر على الهواء قن عد كستو نظام كان قابل سن محكمة كستاي نقطنا يا ولا تجيه وما صنتها كله حد كسر شقة سدي أنا دبته الآن سعيد معمول دي كهري وجوكتي ونكقي بهيد عبد الله كهري سعيد فرولا كسي كهري الله نحرسته عبد الله يوسف معمول هذا سعيد كهري ما هاين كوسيد أنا كله وعبرية حوج أسارة حرة هنددة كعيرية ديجا ندو ذا دل أجوه هنجبة صحافة دي وربعين تبتلان إن ولي إلى حد لا أسعى جبلينا يلي هداد بدجان كتمي ما حد واحد عندهم تنوع شيء يسع سينما أنا هدير كدجان عمل تصوحت هاي واحد أنا مقدش الجوا واحد فيسك من الحين واحد يجي من هنجبة لا هداد ما كتمي واتكتب تبتلان ده يانك إيمانه صحافة دي وصل نقاء علاس كسوجرة ما باهين كران مشي كران برلمان كو حرين هاي أجندة برلمان كقدي سواح الربي إن يجو مال مريان وحلا ليها سعيدة صحافة دي وصل نقاء علاس كسوجرة ما باهين كران مشي كران برلمان كو حرين هاي أجندة برلمان كقدي سواح الربي إن يجو مال مريان وحلا ليها سعيدة بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دواديال سو دواد تلفزيون كشبه الله وحنا دين سو جد بيننا ورئيس جارة أو أن ما أنت ليه لنا إنه كل واحد فرح أو كم إذا صحافة ديجنا دا بطلان دوانا هلك سجسوا عري كدي مركي لوج جيستي حرق مدرسة دح بلاده وكحرنا ديجنا داسي هذا وحنا دين سو جد بين دنا حرية كجرتا ديجنا دا بطلان صحافة كشقيين يساء مورباهين تديجنا دا بطلان ما هيستان حرية يكون شقيان محمد أحد الدجاجنا ده بطلان أولاد دجاجين هين ورباهين تم ماذا حبنان إيش قيسا علاسات كدجاجنا ده كجرة سياسة سامين مكويشين ورباهين تدجاجنا ده أنت أسبوع حينوجا ورمي دونا أصفة فحصن أدوريس كان كجبو جن دون تان كل وأذن كل وأو كم إذا مركها صحفيين الصوماليات جرعان رير صحافة ده دجاجنا ده بطلان كل وسودو صاحب بسم الله الرحمن الرحيم واندو هاي على عمر تيجي الشبيلة ما سنتين ويا كل واحد ما سنتها وحنا ربنا إن حرية كجرت الدجاجنا ده بطلان عن دول استأجنو بس وحنا ربنا إن دور سؤالات كهر مريو والله وحري كل واحد قابكو ده حرق جاجا اللي هو قاب حرق يقولوا ها حرق شريكة بحسن أفطوبة وحنا كحس كرا اللي حبينا أنا وجو مشوا أمني بدنا عسى مدة بطلان الجروي وتل مرتصار إن أتغني كلام عن وتل كاسيني وجوجا لجوجا مدح حلقاس تمي أو حلو عند الحي كجيران لحلاتن كي سيمبر لوضعني لاتن كا قر هبينا عسكري تمي بنا كان صوب حي وحي مي تركسي تدرس كعيدا كا وتجارب لا تاركا أو بروبوكسا أنت أسكدب ويهنددن ويك حيان وحي يروح حيران ملك بحسن ما قال دنك كفر دنك وقوي كجبي أنا عاصمة بتلان الجروة isla habeenkii xilidan baa la wareejiyay guriga kamid guriga caasimada ku yaala Puntland garowe guriga ayaa lagu hayay muddo 15 casho ah kadib oo cabsi yaaga jukuleen xariiq silsilad ay kadib waxa dhacday in la gudbiyo xabsiga weyn caasimada Puntland garowe xabsiga ayaan tagay xabsiga waxa lagu geeyay warqad ay ku qoran tahay ninka wax isku lagu soo eedeeyay kiiskii hore lagu soo eedeeyay oo aha isku day dil iyo dil intaas kadib dilki isku deegi dilka waxa xigtay in misana daawad kale la keeno qortan la bil iyo xogaa ku jiray bil iyo kooto cashum aan xabsi ku jiray in la keeno warqad kale oo ah sawir madaxweyne ayuu jixjixay waxa ku xigtay in misana la keeno warqad ah oo ka dambeeyay mudaharaadkii 26kii December ka dhacay caasimada Puntland ee Garowe 2020 waxa kale oo xigtay daawad ah wuxuu xiriir la leeyahay ama gacan saar la leeyahay gacmo ka cadaw oo ka baxsan Puntland sida nabad iyo nolol iyo argixisada ha waaye muddo ah xirnayd wax ka baxsan muddo inta wax ka sii dareen waxa la kiiskiigu waxa qaaday oo gacanta loo galiyay in shaqada daraha wax ku cadeynaysa wax gacanta loo galiyay maxkamada ciidamada qalabka sida dambiyad culus ee ciidamada qalabka sida way soo horfaysteen waxay ugu dhahayn dambi kuma hayno bal dhageysanayay maxantii leedahay waxa lagu xukumay saddex bilood saddexdi bilood goortay dhamaatay waxa la qaatay rafaan isma sharci darro ah saddexdi bilood rafaan goortay dhamaaday rafaan bay qaateen rafaankii kadib
waxa la isheegay in la igu xukumeeyo saddex sano xariga waxaas igu la yaabnaayd waxa xigtay afar shirkad madaxweynaha ayaa ku cafiyay naamka noocaas ayuu ahaa xargeed ha waya kale waxaan rabaa sababaha ugu weyn eedeyntaas sawir madaxweynaha la jeexjeexay oo markaa sicid lagala jeedo nabad inolol ayuu xiriir la leeyahay falal diluu ku eedaysan yahay intaasba wax tuhun ood qabtay ama eeddaas oo kale in lagu soo jeedin karo ma jiraan haddii aan qabay dinin ragaan waa ka gaashaaman lahaa haddaan dareenkeeda xitaa qabay iska daa dembiya sababta waxaan ku leeyahay hoteelka ugu casrisanaa xilligaas uguna amniga badan caasimada puntland ee garow ay ku soo degay ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisi baan joogay shirkii heritage baa loo ballansanaa madaxda federaalka oo xildhibaanaabaa joogtay cid walbale wasiiraa joogay de halkaa ma aanan tageen anigu aan weliba shaqo u socon oo nasasho aaday waa yahay ugu dambeyn yaa ku xiraa lagu yiri xariggaaga yaa ka dambeeyey siday ii sheegeen raggii qabay dareeska ciidanka ee afduubay waxay ugu dhan waxa u xiran tahay madaxtooyada amarkana waxaana soo siiyey madaxweynaha anagu si dambi kuma haysano hay ragga ku xiray hoteelka kugu yimid wax waaran ah oo ay wateen oo inay kugu xiraan ah warqad ah oo ay soo goosteen ma jirin waaran iska daayay dareeskii sistema dareys ciidan ahaa oo kaliya ku qaban ku ogaan karay ama ku dareemi karay in aan gacan ciidan ku jiro gaarigu taarika ma lahayn waaran layma soo jirin hadda ka hor layma maxkamad ima soo wicin saldhig isma aanan arag dee wuxuu ahaa wax marwalba ka baxsan nidaamka iyo sharciga ka jira deegaanada puntland waayahay si guud marka xariggaaga markaan kelu halkaas kaga gudubno xorriyadda guud ee saxaafadda deegaanada ka jirta muddaa ka soo shaqeysay deegaanada saxaafaddeeda aad ku soo jirtay warbaahinteeda qeyb aad ka ahayd maxaad ku tilmaami lahayd xorriyadda puntland ka jirta xorriyadda puntland ka jirta hadda waxaa la yidhi warindha ku dhan madaxda ay cadaaladoodu noocaa tahay sharcigana ugu shaqeysanaya sida ay hadda iyaga ugu badiso ama ay doonaan ama ay jecel yihiin way adag tahay inuu ka sii shaqeeyo nin weri ah oo shaqo laga sugayo oo dhexdhexaadnimo laga sugayo maxaa loo caburiyaa marka sababta loo caburiya saxaafadda maxay tahay ma runta ha sheeginbaa ma xaalada jirtaa tilmaaminbaa maxay tahay sababta loo caburina aragtidaada sababtaas dhan waxaa le niyo hw xukuumadda hadda jirta ba caburintan wada inta badan xukuumaddana waxaa sabab u ah inay saas yeesho nidaamka warbaahineed ee khaldan ee ka jira madaxtooyada puntland ee ka soo baxaan amarada qalafsan oo noocaan madaxda sare ma ka warqabaan arrintan oo ma ogyihiin mise ragga saxaafadda media u qaabilsan ee hoose keliya arrintan fulinaya way ka warqabaan way ka warqabaan oo nidaamka khaldan ee agaasika madaxtooyada ka jira ayaa waxaan horta sal u ah hooye u ah hadduu shaqadiisa sida saxda ahayd oo warbaahinta dee nin weriya abu ahaayo uu qabsan karo dee waxay ahaan lahayd nin yidhahdo kan waynku khaldannahay tanna waynku saxannahay waxaana su-aala kugu filan in ogyihiin dee ciidan waxayba sameeyeen ciidan shakhsiyaad ku magac qaata ciidanka difaaca puntland ciidanka difaaca baraha bulshada puntland ku mushaar qaata xoogaas dareertaa qaata oo wax ay rabaan hadda la wadaaga madaxda xilligaas maxay qabtaan waxay ka shaqeeyaan oo lacag sandareerta ku qaataan in ay yidhahdaan hebel baa screenshootkan qaaday dadkii facebooka joogay oo madaxweynuhu xukumay ya dareenkooda cabirayay ama kuwa ammaanaya looma geeniyo kuwa khayrka ka sheegaya looma geeniyo kuwa horumarka dalka ka shaqeynaya looma geeniyo waxaa la raadinayaa qof hal khaalad ka dhacday oo kale sababtoo ah waxay ladu ka fikri duwan baad qalis waxaa la oranaya madaxweyne ninka waa mucaarad agaasina maxteeda ninka waa mucaarad hawshaasay ku soconaysaa qofka wuxuu noqonayaa qof dambiile ah waxaana loo bixinayaa wuxuu ka soo horgejeedaa jiritaanka puntland wuxuuna qayb ka yahay dadka duminaya puntland anaguna ma arag wax cid puntland difaac weerar ku ah cid puntland nogal xijeclo badanna ma jirto waxaan oran karaa waxaa sal u ah raggii sameeyey ciidanka difaaca baraha bulshada puntland waa mahadsan tahay kilo waxaad ka soo shaqeysay deegaanada puntland siciid maamuladii ka horreeyey waad joogtay waadna ka qayb ahayd cabdiweli ka horreeyey siciid farola kasii horreeyey allahu naxariistay cabdullahi yuusuf maamulada siciid ka horreeyey ma ahaayeen kuwa sidaan oo kale u caburiya xoogga u saara xira handada ka ceeriya deegaanadooda dil ugu hanjaba saxaafadda iyo warbaahinta puntland niyo xaqiiqadii aan wax la soo shaqeeyey labadii madaxweyne oo isaga ka horreeyey cabdiraxmaan farole iyo cabdiweli gaas aysima waxaan ahaa wasaaradda shaqada shaqaalaha vocational training iska daa inaan arkay xitaa ma maqal wax saxaabasa loo caburiyo tanna macnaha waxaa u ah hoy u ah oo salka u ah waxa waya shakhsiyaad sheegta in ay ka dambeeyeen guusha tartankii madaxweyne deni
وايهاي تاسو حدا صهوز جلسة هذا الحين بالشدة نهيسة بطلان وحي أفضو بنتهاي كوح قارة أما أرور قارة أديك كسو شقي أديك أوح لقا ويدين يا أديك لقو حري أديك لقو هنجبي أديك كسو بحصري مجر تار انتها أنا كمان صو بحصن بطلان ميهني كسو عري نمبريبا أن غوني يوان هاي ورئيسك يقول أن مركان تكوكو فلان أريد أسوي جرتها أريد أن تاسن وحشيكتا شخصيات شخصيات شكتا إن أي كدن بيين قوشي ترتن كأي مدحوين سعيد دني السنة هاي السنة هاي السنة أركي يا معناها يبغون يهين الكيلياشة بطلان أمانت هي محلي هذا كحلا كحلا وحلي رحلة أرنجن هي ما قاسميال واحد يبا ما وزير ربا ما شخصيات محيس وجران يعني رجع إلى ميدو أشغيسان يا أبل أبلية ويقعب لكن واحد يكون جريدة أنسيها سيدة ورحبين ما صدر كذا ميان لكان هين لكن كم يدادك فنقرية وهكذا عامش ها وايه هاي بدك هذا الشيء يسو عيدا كالدفاع عبر الشدة بطلان وحال اللي هاي وحال السياة مشاريات كي لو طلق لي إن لسي عيدا كي ديغان ناس مشاريع دي خيري قاها لغو فليو ودوين كي لغو لسو أبار إيو نباتي يسعر بربا ديغان هذا بطلان لغسو شيء يا أديغان كيلو واحد شيء هذا إن dad baraha bulshada dadka kala dagaalama lacag la siiyo arintaas sidee isku qaban kartaa mudane waxay isku qaban kartaa fikir khaldan ayaa laga dhaadhiciyay madaxda butlan labada golada waasa qofki facebook isa wal bol isticmaal jiray facebook dewa jiray madaxda madaxa ka horaysay aan waxaan ceeb iyo sumcad ugu filan madaxda hadda jirta waxa ceeb iyo sumcad ugu filan madaxda hadda jirta أبي أسمع ضربته أنت سأقول فلان سأبت أهرم الحوينه أجي هاي ولقطش طي وإن شخصيات الله مجعابه دفاع بره برشدة بطلان ده وحكي شقين الحين بالربح عليه نين أنت أولي جورباهين دين وورباهين وحكة أقون وحرك صحافة وحكة أقون قلب كان وخلدين هاي أما قلب كدولة كسحين هاي أما ليش نود ليش جرت ليمين كريم بقى دي اللي يري مشهر قاضو مح مشهر لوش يا قاضو لا ما صار متكود أما أنا جن أمان أمي سكامس ها وأما سنتهاي مقدش هذا الجوكتا مدن وقت كسكون تهاي أديكون الجوجينا صحافة الصومالية يجار يجود هان صحافة ويسكور هيان قابك كشق هيان كل واحد ربع حرية دي كجرت مجال هذا مقدش صحافة أي هاي ستو عد والبمال استعجان وريها مال كستو استعجوا واحد والربع والشيء جيو حالد والربع وصاب النجيو قرحي وجدن بيه حالة شنجاني كدعي ورياش ستو سوسو تبينين ciyaabaha dawladda ay leedahay iyo dhalinyaraha iyo amaanteeda si islaamida loo sheegayo muqdisho hadda ka jirta ee deegaanada Puntland marka isbarbar dhigto maxaa ku soo baxaya niyoho wax la isbarbar dhigi karo ma aha tan waxa uu dheer kalsooni darro anaga hadda xukuumadda hadda talada haysa Puntland talada haysa nin dhalinyaro ah oo gurigiisa jifo oo shaqo la'aan oo shaqaba aan haysan du Facebookiisa ku soo qoro khalad yar oo dhacayba in la daba gala meesha ay joogto iyo liidnimada ka muuqato aad gareemi kartaa in rag ah tahay xaq xurriyadda marka uu noqdo de xurriyadda Puntland ka jirta waxa markaanti u aaban ku yiri waxa markaanti waxaan u qaranti ka ahay waxaan xurriyadda darada jirta darteed waxaan anigu markaanti ka ahay baanku in ay wariyaal jacala in ay dhaxdhaxadnimo ku shaqeeyaan sheegana wax kasta oo Puntland gudaha ka jira oo runta ah xaqiiqad ah iyagoon cidna u xaglinayn إن أسر توب ويدا إن شغلات قبصة لأن قدها بتلان أي ناس كذا عارين واي هاي ورباهين تنوع كوت المامتي مركان كذا جدنا براح بلوشة أو كلي أو حاجرت التي في أو حاجرت ورباهين راضي على جرا علاش كأنت هالك يدو إج يدو إجران قافك كوش قيان قف كان وريا وحال ربع نبات الجرت إنه صوب بندقو برلمان كبتلان كله وحن كور قبنا مش قيايو gudoomiyaha la riday oo dhig ku daatay oo la weeraray dhoobo xilli alla xilligu dani rabo yaa la fura baarlamaanka Puntland ajendaha baarlamaanka uu ka doodaa Saciid ba soo saxay ajenda asaga u rabin ma soo saxay sida anaga nagu maqaala ah xaaladahaas iyadoo ay jiraan warbaahinta Puntland qaabkee ku shaqeysa culayska sidii uu jiro horta waxaan kugu noqonayaa tan ah inaanu jirin gudoomiyaha baarlamaan aniga waxaan ka mid ahay Fersenay دومي حلي قاسنا ويحكى سوجي ذي هير سناك أف نيك لجو بدلي أنا ما أورن كروا قدوم بحرمان مهرت حلي قدون الفرايو إدي لدون لقى عيرنا يو
وحلا ربنا قف الشنيو ده مخانتي وحاقو قفلان مد الصوماليات ده هذا وحنا واقع وصلنا هاي أنا قعدنا هرسنا عندنا هاي أجسمها أجسم ياش بطلان وقدومي هذا برلمان بطلان ويا هاي صحافة يوصل نقاء علاس كسوجرة ما باهين كران مشي كران برلمان كوحرين هاي أجندة برلمان كقدي سواح الربي إن يجو مال مريان وجرا وكورمي قد دورش دي قد دورش دي قدوميها أورك وربعين تبتل أنا ماب هو قري مهل أنا بتبتل أنا بجوجين أو إيش نكت جوجين أيضا يو ربعين يو بيتكتها أو حقيقة أو صورنتها وح يجا وقت كقاعدة الله يديك صورنتها وح يجا خلط كو أنا أيضا وح بعدين بس صح لا أشكتها أو ده وح صغر حس على عي ألقى سكر عي بس صار علي صار سود علي عندنا مرة ما واحد اللي يسوق لكن انت بدن وربحت قرو كهول قشا لو ما تلمى قرو ربحين صفته ان كولا يا وحوي اغاسميال يا اغاسميال انا رود كم شهر قاطا وقف كي وريها هو قاطني و خدو نو دي اسغي نني ميس دو سندرت لاش دو قادنيو اس انو لخشو سو ما هين نيكوله هبل انو اديركي وايه انو وزيري هي عدي لها الشواء ودمبيلة حنا لقي مشي يكرو وأنا وري وأنا على سمي وربعيني بقولهم كلية هبل هدي وزير هبل هذا حكي شكتي يا أنا هذا حكي شكتي وشعب كبره بالشدة دوا كمتي هذا يوالا والآخرية كوسو قرية رك بأنت مش حرر لدب تهاجن حقيل وارك نيم وري على سمي وربعينات شيءنا يا وبالكين يا وقربنا يا مرة الباء أدركس هذا هو سيرنا وسنان الله يعني أما الحكومة تعلق على جرتها وسنان الله حنا بعمل هاي بتحويلنا كذا سنة يا ورياش كذا آه تحسون حكمة تقريبا عقب الله يستوى وربنا تبتون ويا وما سنت هاي كله حلليها سعيد وحكومة سجينها هي مجال هذا مقدشو سياسة ضد كفلانقية يورياش حكتها صبارة أما بطلان هالنقطة أما فدرال كدولة ده حنقطة أما الصومالي ومال ولا بهك الجوجان وحلليها هاي shaqadii loo igmaday Saciid Cabdullaahi Dani oo inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo agaasinka iyo kor u qaadka deegaanada Puntland uu ka mashquulay wuxuuna ugu mashquulay siyaasada federaalka inuu maamul goboleedkii dawladda dhex isku horkeeno iyadoo ay ahayd Puntland dawladdii ugu horeysay ama maamul goboleedka ugu horeeyay hay'adii federaalka ahayd tusaale wanaagsan inaan noqoto Saciid hawshiisa uu gabay oo wuxuu ka shaqeeyaa isku horkeenka dawladda dhex maamulada kale wariye madax banaan ba tahay waxa lagu xireyna waxa kamid arunta aad sheegaydo arinta ma ku muuqataa kelo sidii madaxweynahay waxaan doortay wax libaanaday waxaan wax ku galay oo saamiga ku leeyahay waa dhulkayga iyadoo isaan sujirto ma kula qurux badan tahay adiga in uu yiraahdo hebel baa oo reer Puntland baa badlaan duminaya laga dhaadhiciyo oo weerar lagu soo qaado haddii su'aal ku soo qaadanay oo sirjimaal sirjimaal qorsheynta sirjimaal ha inta badan dadka barnaamijka isticmaala iyo dadka la haybta Saciidani waxa aaminsan yihiin in Puntland loo soo tashado ee loo duminayo mas'uulna uu ka yahay Saciid ninka la yiraahdo Jamal Xasan Jamal Xasan waa nin raar inta ku leekaaday waa nin deegaankii ah nin deegaanka ah oo wasiir ah hadda isku dhacdaan ma inaad magac kale dusha ka saarto tarab Puntland uu duminayo xaqii buu bari u noqonaya ninka la yiraahdo Jamal hooyadii walaalihii reerkiisii dadkiisii dhan soo ma joogaan har ma joogaan soo saami Puntland kuma laha ma garad marka taasna waa arrin aad u foolxun waxaan su'aal kugu filan waxaan shir badan ka qayb galay xilliga la doortay bilow fiican barbilow fiican buu sameeyay madax wuxuu yaray dalka xilliga talada haysay golbo isugu keenay aan wada hadal lagu xilligaas isaga marka wax buuq kaga ma jirin xaqiisa federaal iyo maamulka toona galmudug baa u dhawayd galmudug heshiis baa lahaa barnaamijkii uu isugu keenay koob barnaamijkaas ka soo bilaabatay cid shir isugu timaada Saciidan ka soo qayb galay isku afgar toort ma jirin wili ma baaragaan oo mana maqal hadii jirtaan waxa marqaati ka kacaya ciidanka baraha ciidanka difaaca baraha bulshada Puntland baan ka sugeynaa waa cadaynta ka sugeynaa waa yahay anigu aan laayne kali waxaan rabaa arintaas hadda deegaanada Puntland madaxda ka soo jeeda federaalka ku jirta ama siyaasiyiinta kale ee Saciid laga dhaadhicinayo in
بطلان اي دومينيان مو امو قرنسا كلسون الدرس عيد هاي ستين اي تها هورام بكو شيء كورسون الدرس وحا مسولك ابان كويري او كاركو كو خوقدو كو مشارك اتا دد اسغه وشقي مدحتويدا جوغا با وخي لينين مانتا هدان جمال لو مشغولين ما خنا بس عمايا لكن هذا عيد بلشده ان وسيرده هو شيغان بلشده ان عادو بطلان ليل هاي جمال وياه جمال اما نمد ينلو ليها نمد ينلو اني قد سؤالي كو خا كو فلان waxa la igu eedeenay kiisaska ugu weynaa ahaa waxa weynaa nabadii nolol ba fan ku soo dirta oo calaawga butlaana calaawga butlaana dad madaxweynaha ku dirr kula jira oo afsiyoona jooga isagu calaawga butlaana mu ka tago marka mid kale oo rarbudaan wax raan oo sheeg halka hal iyo laba inaan raadaw wax raaba maadaama oo riskiga horna ay aad u dhageysteen aniga butlaana codiga male butlaana darbaanahay wuxuu butlaana baanahay hay qabannina wasiirada tabarta daran iyo agaasima agaasimayaasha maanta ii jooga haykalkeeda baasha waa lahan jiray gudoomiye nool oo wax ku ola waal haanjiray oo siraan cadkooda la cun waal haanjiray hadii kuwan ii dhagan ugu laadeen macnaheedu ma aha in aan in ii dhagan ugu laado adawna in kuma ihi dulka dulkaygi hantida kaliya aan leeyahay garow ay taala waayahay oo maanta taakeel waxaan rabaa in ka dhaadhiciyo fikirka ah bidlan laba kala laha ah bidlan cidda dumin sidaa iska deesaan shakhsiyaad aniga dambi iga galay in la qabtaa taas waxay ka turjumaysaa in heshiis ku tii waxa la wada wado bra bulshada wareegay way yahay waxaan rabaa hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani qodobad uu jeediyay madaxweynaha Puntland ba qodobad uu jeediyay wuxuu ku yiri dhamaan waa laga adkaanayaa waa la iska adkaanayaa wuxuu Saciid hadalkiisa ma soo baxay hadalkiisa marxaanta waxa kugu filan hadalkiisa ma soo baxay waxa marxaanta kugu filan sharciga qof shacab ama maxkamad cid la geenayo gudoomiyaha baarlamaan oo lacag loo adeegsanayo banaanka la dhigayo soo lagu loo hayb soo cayo haybta iyo deegaanka ka soo jeedo xilligaas waxa maqaanta kugu filan inta nooleed oo hadalkooda madaxweynaha ku oranti dhahar ku dhac lagu dhacalahayd oranka madaxweynaha madaxladanta ama saxanta in la yiraahdo ma isteehelan inay golaha joogan oo iyagna lacag lagu bixiyo banaanka ka qaylinayaan wax garowshiyaan laga bixin bidlan muqaal hadda loo bakisiin hadii lagu sii wado laga qoomayn doona way yahay kelo ma san daa soo gabagabeen dhawaan waa soo baxday xabsiga waa ka soo baxday waxa lagu sheegay kullay in madaxweynaha uu xufsaxay kadib 3 sano lagu xukumay 4 habeen marka qaaday lagu soo fasaxay muqdisho joogta waxa jira hay'ada caalamiga u doodo xuquuqda aadanaha kuwa suxufiyiinta u doodo jira federaalka dhex joogta oo Puntland qayb ay ka ahay diyaar ma u tahay dibkii ku soo gaaray xurriyadaadi laga qaaday 3 bilood aad xabsi ku jirtay in aad ka dacwooto dhibkii lagu geystay ama federaalka ahaato ama xuquuqda insaanka ee u dooda ama kuwa warbaahinta kale oo diyaar mu tahay su'aal u xitraada waraabe orod laguma waaniyo waxa khalad laga galay meesha hor raacay hawaaqa cid kasta oo nidaamkan qaabilsan maxkamad kasta ay noqotona yah waa la tegayaa ma ihi nin cid u calaacalaya ama nin ka dacwoonaya laakiin wixii dhacay kadoo tag baan ka sameeyay kadabatan qaab nooc ka samee hadii uu yiri madaxweynaha amray in kii wala xiro la xukumo 3 bilood markii lagu xukumay raacfaan la qaato oo cunta ma weydo 3 sano lagu bedelo qaabka aad u maray samaxay tahay kadib qaab nooc aad maray qaabka aan u maray wax weydiin wax la iska weydiyo wixii khaldan ay dhacay sida ay u dhaceena inay sax ku tahay nidaamka sharci iyo nidaamka dastuur ee Puntland ama Soomaaliya u yaala in qof shacab guri la iskaga xirto in wali ila hadda loo soo caga jugleenayo leey hadaad deegaanka ka timin maxaadna wax aad doonto nooga sheegaysaa si nimaan hudheel ka deganaa camal taas waxa tahay wax adoo muqdisho jooga ana muqdisho jooga waxa xafiiska madaxweynaha waxa iga imanaya hanjabaala ah hadaad naga timin waad ka tagtay Puntland dehay yaan ka imaano anu markan guriga ka soo baxo adiga saaxib wariyaha markan guriga ka soo baxo waad oran ka dhahay taaga timin kulo maxaa waxa u sameeyay laakiin aniga leeyahay Puntland isleeysiin ha macnaheedu waa wax system laga dhaadhiciyay dadka ka shaqeeya madaxweynaha yow aan lahayn khibrad ay ku hawlgalaan xilligaas sababtoo ah haddii khibrad leeyihiin waxa ay bari ka dhigi lahaayeen dambiyada ay ka galayaan dalka iyo dadka iyaga oo ka turjumaya meesha ay maanta joogaan nin madaxtooye jooga waxa uu soo sheego dii waa muqaalkii dalka in iyagu dalka ku ciyaaraan dad shakhsiyaadkiina dambiyaal ka dhigaan dii wax isku xisaabtamayo way yahay waa soo gabagabeynaya waxaan rabaa Saciid hadda Muqdisho joogaa 3 isbuuc Muqdisho ku sugan yahay inta Muqdisho uu joogaa hay'adaha caalamigaana Muqdisho ay joogaan dowladda federaalka Muqdisho ay joogto ma ka faa'iideysanaysaa Saciid in dambigaaga iyo dhibkii uu ku geystay laga qabto uu socdo Barcelona
إن ورياش شغال ضم الله حبناه سو استعماله يا هيكل ك ينام ك مقام كأمان تجوا وأما الحين هي ذلك بصير ورفع في المها أيسلم لحتوي معها تليع إذا معها دون بحرمان معها شغال عدل بشغال وشغال ضم الله حبناه شغال مركب عدل بولا مرحب حبناه حرد ودقة ساعة وسان ورام ساعة لكن وحيا ضنبا الحين سجل الشيخ كل أسبوع تسان كين سخالاتك وياه باق ودم بيكل وأدرس baqa u dambay aan diray waxa weeye in la ilaaliyo nidaamka iyo wada jirka iyo midnimada Puntland in aan qofna laga fuquuqin gudaha Puntland isagoo loo xaglinayo sandareerta yar oo sahalka la isugu soo diro taas waxaan leeyahay laga waantoobo haday wariyaasha qaar ko tahay sandareerta waan la soo imanaya miska wada hadalka dhalinyarada waxaan leeyahay waxa sameeyaysan ka fiirsada waqti wadankana waa u simanahay madaxnimada laftigeeda waa u simanahay oo nimbu Puntland rabaanahay maanta jiritaanka madaxweyne Saciid Abdullahi Dan xafiiska joogo idinku la idin ka faa'iideysanayo wajhuna dhalsiisanina mustaqbalkina way hay kil wa aadan faarax oo kamid saxafiyiinta Soomaaliyeed marka ka yimid deegaanada Puntland xabsina u galay xaqiiqda uu ka soo tabinayo deegaanada Puntland iyo waliba siyaasada dani Saciid Abdullahi Dani madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku maamulayo deegaanadaasi ayuu ahaa marka wareysigan gaarkan ku saabsanaa wareysiga aniga Cali Umar Abdullah marka idin qaaday aadan kugu mahadcelinaya kil wa aad baad u mahadsantahay wagaag intaas aan ku ekeenaya wareysigay aniga Cali Umar Abdullah idin qaaday tan iyo kulanti dambe assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh